kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socda oo daawadayaal ku soo dhawaada wararkii caalamka aanu idin ka haynay iyo waliba waddankan Sweden maanta oo ah 3 bisha 3aad 2022 isla markaana maalin arbaca. Wararka aanu idin hayno runtii oo aad u xiiso badan oo intooda badan ku saabsan waddankan Sweden isla markaana ka hadlaya xanuunka koronaha iyo waliba amarro cusub oo kasoo baxay xukuumadda iyo tallaabooyinka ay xukuumaddu qaadayso waxay noqonayaan iyo waliba dhacdooyin kale oo xiiso badan oo ku saabsan caalamka. Warka oo idin ka imanaya studio hayaga waddanka Sweden waxa idin la socodsiinayaa anigu waa Barkhad Cabdullaahi Maxamed. Aan ku bilownay warka ugu horeeya maanta iyadoo xanuunka coronavirus-ku uu si weyn oo baaxad leh ugu soo labacaliyay waddankan Sweden ayaa madaxa xukuumadda Sweden u qaabilsan xanuunka coronavirus-ka Mr. Anders Tegnell uu sheegay in dalka Sweden uu wajihi doono ama uu ku soo fool leeyahay mowjad cusub oo xanuunka coronaha ah. Mr. Tegnell ayaa sheegay in tallaalkii lagu sameeyay dadka uu aad u yareeyay dhimashada iyo waliba dadkii uu xanuunkan sida khatarta u saameyn jiray laakiin aanu tallaalkani wali hoos u dhigin faafitaanka xanuunka. Iyadoo toddobaadkii la soo dhaafay dadka xanuunkan laga helay ay sare u kaceen qiyaas dhan 110%. Anders Tegnell ayaa intaa ku daray in mowjada 3aad ee xanuunka koronaha oo la filayo inay ku soo fool leedahay dalka ay ka khatar badnaa doonto 2 jeer hore ee xanuunkan uu aadka ugu badnaa dalka Sweden. Hay'adda caafimaadka ayaa soo saartay talo-bixin ama amarro ku saabsan goobaha laga ganacsado iyagoo sheegay in laga bilaabo 6 bishan 3aad ee ku beegan maalinta Sabtida soo socota in loo ogolaan doono suuqyada waaweyn ee wax laga iibsado sida tusaale ahaan IKEA oo kale inay tahay tirada ugu badan ee hal mar ka wada adeegan karta 500 qof. Hay'adda ayaa sheegtay in dadku sidoo kale aanay u adeegan karin koox koox wada socda laakiin ay qof qof u adeegan doonaan. Marka laga reebo caruurta iyo dadka u baahan in la caawiyo oo loo ogol yahay in qof la socon karo. Xanuunka coronavirus-ka oo la filayay inuu caalamka ka soo yaraado ayaa muddooyinkii dambe si ballaaran ugu fidayay dalka Sweden iyadoo xukuumaduna sheegtay in khatarta xanuunkan ay soo laba kacleysay loona baahan yahay in dadku ay ka digtoonaadaan. Xukuumadda ayaa sheegtay in toddobaadkan ay xanuunkan koronaha ay ugu geeriyoodeen dalka Sweden 16 qof halka dadka xanuunkan uu ku dhacay ama laga helay toddobaadkan oo qura ay gaadheen 11,804 qof. Johan Brand waa madaxa howlgalka caafimaadka ayaa sheegay in magaalada caasimada Stockholm oo keliya ay labanlaabatay tirada uu xanuunkan ku dhacay toddobaadkan gudihiisa iyadoo iminka noqotay 6,306 qof halka toddobaadku hore ay ka ahayd 3,225 qof. Wayahay daawadayaal iminkana haddii aynu u galo warkeena labaad ee hay'adda ilaalinta bulshada iyo gargaarka degdegga ah ee dalka Sweden ayaa cabasho xoogan ka muujisay dacaayado been abuur ah oo laga fidiyay tallaalka xanuunka coronavirus-ka taasoo ay ku sheegeen inuu hor istaagay inay dad badan qaataan ama istalaalaan. Mikhail Tofisson waa madaxa hay'adda ilaalada bulshada ayaa sheegay in dacaayadaha beenta ee laga fidiyay tallaalka ay ka mid tahay tusaale ahaan in kahortagu uu ka wanaagsan yahay in la istalaalo iyo in kahortagu uu dawo u yahay xanuunka iyo in qofka ay u wanaagsan tahay inuu xanuunku ku dhaco intii uu istalaali lahaa. Madaxa hay'adda ilaalinta bulshada ayaa intaa ku daray in arrimaha soo dhan ay yihiin been iyo arrin aan waxba ka jirin oo lagu faafinayo gaar ahaan baraha bulshada isla markaana ay saameyn ku yeelatay in dadku istalaalaan. Mikhail Tofisson ayaa hadalkiisa ku soo gabagabeeyay sababta ka dambeysa in beentan la fidiyo inay tahay dad doonaya inay bogagooda Facebook-ka ama Twitter-ka in dad badan ay akhristaan si ay lacag uga helaan isla markaana ay lacag ka sameeyaan beenta ay ka faafinayaan tallaalka coronavirus-ka.
Mikhail ayaa sidoo kale sheegay inay ogaadeen in wadamo ajnabi ah iyaguna ay ku lig leeyihiin faafinta beentana, kuwaasoo ujeedadoodu tahay inay tallaalka koronaha ay ka fidiyaan warar been abuura oo aan jirin. Waya hay-adda wadayaal wali wararkii koronaha ee dalka Sweden ayaynu ku jirnaayay. Xukuumadda Sweden ayaa sheegtay in xanuunkan koronuhu uu ku faafay ama uu ku dhacay caruurta iyo weliba dhalinyarada, oo markii hore la sheegay in aanu iyaga ku dhicin ama uu ku yaryahay. Madaxa een xanuunka koronaha ee magaalada Göteborg ee caasimadda labaad ee dalka Sweden, Master Thomas Faliberi, ayaa sheegay in tirada caruurta iyo dhalinyarada ee xanuunkan ku dhacay magaalada Göteborg oo kaliya ay gaadhay 7% toddobaadkii la soo dhaafay, kuwaasoo da'doodu ay u dhaxaysay 10 ilaa 19 jir, isagoo ku tilmaamay inay tahay arrin warwar badan leh. Thomas ayaa intaa ku daray in loo baahan yahay in lays ilaaliyo, isla markaana uu dhaqanka qofku door weyn ka qaadanayo inuu xanuunku ku dhaco. Wararka ayaa sidoo kale sheegay in iskoolada qaarkood uu ku dhacay caruurtii dhiganaysay ee xanuunkan, iyadoo la sheegay in iskool keliya mar qura laga helay dad gaaraya 30 qof oo isugu jira caruur iyo weliba macalimiintii iskoolka, taasoo keentay in albaabada loo xidho. Iyadoo arrintana ay warwar ku tahay iskoolada oo weli caruurta yaryar ay dhigtaan, halka la fasaxay dugsiga dhexe iyo dugsiga sare oo loogu talagalay in iyagu guryaha ku dhigtaan ama online ay ku dhigtaan. Wayahay daawadayaal, haddii aynu eegno warkeenna ugu dambeeya ee maanta aan idinku talagalay, wararka waddankan Sweden-na wuxuu ka hadlayaa in ra-iisul wasaaraha uu ka hadlay kooxo casaabada ah ama faldambiyeedyo ka geysta waddankan Sweden. Ra-iisul wasaaraha dalkan Sweden Stefan Löfven ayaa ka hadlay kooxo dambiyo dil ah ka geysan jiray dalkan Sweden oo lasoo qabtay. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay howlgal ay booliisku fuliyeen oo lagu qabtay 20 qof iyo weliba hub badan oo sharci darro ah haysteen, ayaa sheegay in xukuumadiisu aanay marnaba faraha ka laaban doonin dadka dambiyada geysta iyo soo qabashadoodaba. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacabka reer Sweden aanay marnaba yareysan kooxaha shuftada ah, isla markaana laga hor istaago inay kooxahaasi kaxaystaan oo ay duufsadaan dhalinyaro cusub. Stefan Löfven ayaa intaa ku daray inay midho dhashay oo ay ku guuleysteen howlgalladii ay ku soo qabqabanayeen kooxaha, isla markaana ay aad hoos ugu dhacday tirada faldambiyeedada iyo weliba rasaasta la isku rido ee magaalooyinka dhexdooda. Kooxaha burcada ama maafiyada ayaa in badan muran siyaasadeed ka dhexdhiliyay xisbiyada siyaasadda, iyadoo xisbiyada mucaaradka ay xukuumadda ku dhaliileen inay ka gaabisay wax ka qabashada falalka dilka ah ee inta badan ka dhaca dalka Sweden, kuwaasoo in badan ay dhalinyaro ku lug leeyihiin, iyagoo isku toogta suuqyada bartankooda, taasoo keenta inay ku dhintaan dhalinyaro fara badan oo urdina. Wayahay daawadayaal, intaa waxay noogu dhammaaday wararkii maanta aanu idinka haynay waddanka Sweden, iyadoo wararku ay u badnaayeen xanuunka coronaviruska sababta wararka maanta xanuunka koronahan ugu badnaa ay ahayd kadib markii xanuunkan uu si aad ugu soo labakacleeyay waddanka Sweden, isla markaana xukuumadda iyo weliba hay-adda caafimaadka ee waddankan Sweden ay qeyladhaan aad u dheer ay ka direen arrintaas, iyagoo dadka ula hadla si joogto ah oo maalinla ah ee ugana digaya dadku inay iska ilaaliyaan goobaha caamka la isugu yimaado iyo weliba goobaha kafeteriyaasha wax laga cabo ama goobaha cuntooyinka laga cuno, taasoo khatar u keeni karta dadku inay qaadaan. Xukuumaddu waxay sidoo kale dadka aad ugu dhiirigelinaysay inay istalaalaan, iyadoo ay xukuumaddu aad u talaashay ama dad badan oo kamid ah oo ah dadka waaweyn ee iyagu xanuunkan u dhibaato u geysan karo talaal lala gaaray, kaasoo sida warkan kusoo sheegnayna xukuumaddu ay sheegtay in talaalkaasi uu miro dhalay, isla markaana uu yareeyay tiradii xanuunkan u dhiman jirtay iyo weliba kuwii dhakhtarada loo dhigi jiray ee xanuunada khatarta uu ku keeni jiray. Wayahay daawadayaal, warkii intaas aan kusoo gabagabeynaynaa, insha allah wararkayga dambe waxaad kala socon doontaan warar aada u xiiso leh oo ku saabsan waddankan Sweden iyo weliba caalamka oo dhan. Warka uu idinka imanayay studiohayaga waddanka Sweden waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed. Daawadayaal, intaa aynu dib u kulmayna dhammaantiinba nabadgelyo.